gudoomiye ku xigeenka hanti dhowrka qaranka guud ee Soomaaliland Saad Cabdullaahi Hiraash ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan hawleed lagu qorfeyn iyo sidoo kale laga hadlayo heerka baarisaha caalamiga oo horeyntii madasha waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka hanti dhowrka qaranka guud ee Soomaaliland Saad Cabdullaahi Hiraash waxaanu sidoo kale sheegay inay dardargelin ku sameyn doonaan shaqada baariseed ee hay'adaha kala duwan ee dawladda maanta afis kontroolka qaranku si hawshiisu ay ugu fudaato lana jaan qaado baarisaha caalamiga ah ee casriga ah wuxuu baahan yahay inuu ku shaqeeyo hay'adahan casriga ah marka waa mid ka mid ah kan maanta aynu isku nimid aanu fadhino waxaan rajaynayaa inaanu si wanaagsan markaynu iskula eegno aanu uga doodno inaanu ansixin doono hadalka ka dhigo waxaanu inoo sahlayaa baarayaasha aanu u diri doono xarumaha kala duwan ee dowladda inay sitaan hagihii ay ku howlgal lahaayeen oo weliba uu kan yahay mid muhiim oo ah in xagga sharciga sifada loo maray yacni adeega ay bixiyaan hay-adaha dowladda kala duwani waxa halkay u mareysay u qaateen ama shuruucda ma u raaceen mise waxa iyaga iskooda unbay umi sameeyeen waa mid ka mid ah kan markaa waa waad baan suuna ahaanta ugu faraxsanahay inuu kii labaad maanta inoo soo dhamaado aynu ansixin doono insha allah noqonna maalinkii ugu dambeeyey oo qaar kale ayaa gacanta lagu haya mahad gaara waxaan u dirayaa aanu consultalka xafiiska u qaabilsan David oo run ahaantii soo diyaariyey marka laisku soo wada duubo tababarada iyo hagayaasha iyo maxaan ku dhahday iyo hawshan dhaqdhaqaaqan faraha badan leh imika hantiroor ka socda waxa bushaaro weyne maanta inuu hantiroorku u diyaarsan yahay in uu sanadkan weliba aynu ku jirnay 2020 bilow weyno ah in aanu baari doono baaristay ugu badneyd ee la sameeyey intii hantiroorku jiray in aanu samayn doono ayaa bushaaro weyn ah oo aanu gaarsiin doono 180 ilaa 170 taasna waxaa inoo suuro geliyey dib u habeynta lagu sameeyey xafiiska maxaan ku dhahay tuuliskan faraha badan leh tababarada la siiyey shaqaalaha maanta waxaanu haysanaa shaqaale badan oo shaaximan oo magaranaysa aqoon leh dhinaca kale waxaa isna sharaxaad ka bixiyey faa'iidada kulankan uu leeyahay dowlad iyo xafiiskaba xasan faarax maxamed xiriiryaha BFM ka isagoo arrimaha si kaadli waxa hadaladiisa ka mid ahaa falgurno ama falanqeyno hagaha waafaqsanaanta shuruucda ama compliance audit manual wax loo yaqaano oo inagala soo shaqeeyey ama xafiiska hanti dhowrka guud kala soo shaqeeyey consultantka David oo halkan jooga seen ognahay hanti dhowrka inaa warkii hore waxaanu sameyn jirnay hal nooc oo baaris ah oo loo yaqaano baarista maaliyadda ama financial auditka ah oo la baaro oon wixii ku saabsan maaliyadda laakiin waxaan u soconaa in sanadka wixii ka dambeeya uu xafiisku baaro waafaqsanaanta shuruucda transactionska amba macaamilka dowladdu waxay doonaan baha ahaadaan ama qadaraas la qaatay ahaadaan ama shaqaale la shaqaalaysiiya ahaadaan ama lacag la bixiyaha ahaateen ma waafaqda shuruucdii u taalay ee kala duwaneyd shuruucdaasoo ah shuruucda aynu ku shaqeyno maamulka maaliyadda guud ahaan uu ku saabsan yahay sidoo kale wuxuu sanadkan baari doonaa waxqabadka performance audit ama hawlqabadka hay-adaha laftooda oo lacagti maxay goysay ama waxaan umaqaano fali formal ha noqoto haddii la yidhi halkaa lacag intaa lagbaa ku baxday iskuulka 200 kun baa ku baxay iskuulkaasi ma yahay iskuul 200 kun ay galeen lacagtii faaligeeda ku fa iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay la taliyaasha xafiiska hanti dhowrka qaranka guud ee Soomaaliland plans with rules and regulations that have been set by the House of Representatives and other authorities. So what we are doing is that we are putting in place procedures that shall be followed by our auditors in assessing whether those individuals are in compliance with laws, rules, and any regulations, and they do not commit any illegal acts. maawalkana waa maawalkii ama hagahan waa hagihii labaad loo sameeyey xafiiskan waxa isagan la sameeyey istaraatiijigii waqtiga dheer qorshihii waqtiga dheer ahaa waxa xafiisku diyaariyey sidii loola dhaqmi lahaa ama frameworkii loogula dhaqmi lahaa
waxyaabahan civil society-ga iyo stakeholders-ka muhiimka u ah ama danayaasha muhiimka u ah xafiiska sidii looga guuri lahaa, istaraatiijigii looga guuri lahaa habkii hore loo dhaqmi jiray iyo habkan waafaqsan nidaamada cusub ee loo yaqaano parliamentarial model, antidoorka modelka ee parliamentarianka ah. Waxa soo dhani waxa weeyaan waa jigsaw, waa puzzle marka la isu geygeeyo keenaya in xafiiska antidoorku uu u shaqeeyo sida xafiisyada adduunka ama si heer caalami ah, lana si marka riboodada uu soo saaro ay ugu qancaan cid kasta hadday tahay dowlad. Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.